بسم الله الرحمن الرحيم. مركز الوادي سلام يا أدي هذا مهم علنا عند بعض هذا شرفت بدن ومحاوله يشجع سؤالها تكون قيمة بدن ويدينا أي وهم علنا أيضا وعرفا إن عن كل أبطو عند بنك غالي جاه عند بعد الحقول وعرفا ودومية يا حلبان محمود إن أنا مرة أنا قلبي جاي من إسي كارين إذا أنا سوت كلي كارين إن أنا قبيالات أما هذا الجف عن قط الماء حتى ودين عاصو قاتنا رالي أهو حلبان كي قالي لكن هو عن ربع أنت إطابة وحي تحي نسر قالا وحوك دلك صوماليا كثير سن ومسؤولية ديك سارا تهي وبقول يطبع أفر كتاب جامع عنك أنت وصاري إن عدالتك ما ملايو الدين يلا يؤمن ويمحو ريس ليسي الله يدهم تاس أيا وحي لك كنتي إن أن لقيا وإن أن سيكا لو دريم وعاكالون ربا إن أن هذا الكلا عديو وعادوين وأوصوص عدا حلما فيك غالقا حلما نذا شرفت لدما وحي جوغان دلك وحي لسعدا حالة دلك سرقالك وحوك مديها سراكيش الصوماليات عيدك حوك ذلك الصوماليات ومسؤولي ذاك لدوان قبناي وعاجوغ سراكيل قبطة تليا قيبيو وعاجوغ كوا قبطة تليا القوتو وعاجوغ كوا قبطة تليا والرأي جاقوي فلوك لدوان يهو قامي يوعي وحيا بعين كاس استاف إيا قادي عيدك حوك ذلك الصوماليات ويهو قرشي إيا قريوه سراكيش حلالك كدكتا أو طلق علي ما لو طال للي يا سرقالك قاريكي سواك حلك مركو كتقول استاف كيسي نواك نهرطة مجرطة وانا اكتهي وعانا كانت مرحلة دلك كجرطة سراكيش اس عيدن كحوق دلك الصومالية دون سرقالك كوميديا وحونا هاقو اللي هاي مركو كسو تقاي اركو مدحتا كا هاي يونيت كاللو بدلي قف إيا الله استافا إنو كوطو عيدو ديدنا مجرطة إيا ميال لو بدي سراكيش ما شكلت رسانون الله ميديا وعرف عمرك تن أبني كي سنة واتاس جديد قال لك يا بني جديد كعينك حوك دلك الصوماليات يصيروا لك صوقة له ينتهوا ولا أجيها هذا دولا سعتها تاس يا وحي كان إذا سرقال كست أحيل كلا بدله إم سطة لي أورا بدله إم سطة لي جوتا لبدله إم سطة لي قيبا لبدله طب ما سرقال كست ولا بدله هذا هو هالقاري لا تقو عينك حوك دلك الصوماليات محاو هراي حلو بنك يقاليك صورة قال ما تاس ما وحي كان تي جديد كمسؤولية دقف كمركز لجوارجية قلب قلب كدولة عيدا كحوكة تلك الصومالية لا أي وضطه هب جديد هي عقب ككل اللودي بي طبعا إنه كوارجية سرقال كماشي يمين مركز قارقة عتبة يسوع اللي بان كي قارقة وحوطة نينكي بسشينكي أو أسوق كسوة تجي لجوارجية كوش غينا أيضا تاسو أبني كانوا بحلو ذاقيا سرقيشيس من اللوقة درنو من اللوقة فون اللي بان كي قارقة وعن مركز لقاع السنة ما دائما أن أنا أقول أن همان تتريج عيدك حقوق دلك الصومالية هي تشرع الدين تنا أتهين مسؤولية دعات نادي بتن إن أدنو آمن تان وكنا كنترشان نقول حساب تان مركز لو حان كل هاي هلا هو هذا كي قالوا فهمت حلما كي قالي قا تاس تاس أنا وجود با أرنت جوت هذا شنات جوت هذا شنات عيدك حقوق دلك الصومالية غيت تطلب على بعض أنا ذكرت سنت هاي حلما كي كده واجي واكور هينا محوها يشاق قلب كودي يوحودي ويديعيه قوت هذا الشناد عيدن كحوق دلك الصوماليات سيدو أنو معمولنا أيانو معمولنا أقب كودا يقودهان قلب كعيدن كأيقعان تكوها أيانا سيدو اللوغة حسابية كوكالي أيا أيقان اللوغة حسابية دليلو يهب أحسنان يددو للو ويما كران وحيابها أنا أنسحنا أن دونينا أما أنسحنا بي كميتا أيضا وما سنتا وعن هذا جعلاله مرك حلبان كي جواب في عين هذولين عسوديين حلبان هذا إذا شرفت بضيعين جحوق تلقى صوب ميساد ميسانية بطن وجديد يقلب لقصة قضينا هنا وان سحيان هذا جعلاله قدومية وأنا قاعد سنة جديد بطن هو بطن الهلي له مركزنا لكن وحالة جودة جرتا كلي قط ماهن جودها مركز في رسعيدن كحوق تلقى صوب حلبان كي غارقة قبل الله تجرا كنتي جديد كود السدا سود يعني طمان قبل كستك قوت كستك أو تك أور كستك جديد كأي هستان وجديد كوبان وأنكفل نين
oo runtii muxuu hayay sheegay u baahan meel walba in muxuu hayay sheegay wax laga qabto waana rajaynaa insha Allah ta'ala wixii dalka soo galay xogga dalka Soomaaliya soo galan qaybta ay ku leeyihiin ayaan uga qorshey doonaa weyna gaari hadii Ilaahay ogolaan arinta muxuu hayay sheegay nimanka macawisleyda oo meelaha kala duwan ku sugan waa run meelo badan ay joogaan dadkaas way la dagaalamaan dadka cadawga ah waa fursado u baahan runtii in laga faa'iideysto qaarkoodna waa laga faa'iideystay qaarkoodna waa lagu socdaa sida aad la socotaan gobollo badan hadda ciidanka laga soo diiwaangeliyey oo lagu soo daray xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taas marka ciidanka hadda aad xildhibaankayga qaaliga ka hadlaysa laftirka hore 102 askari oo kamid ahu waxay qayb ka ahaayeen ciidankii laga qaaday beledweyne oo loo qaaday harqaboobe oo xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaa ku galay oo xerada lama galay muxuu ahaa ii sheegay tababarka loogu xiriyey marka ayagana waxaan isleeyahay waa dabcan fursadaha ayagana waa laga faa'iideysan doonaa haddii Ilaahay yiraahdo xildhibaankayga qaaliga waxaan noo qorshaysan mar haddii aad fiiriso guud ahaan gobollada dalka howlaha ka socda iyo diiwaangelinta iyo tababarada ka socda markaad fiiriso waxaan noo qorshaysan meeshaas ay kaaga soo baxayaan intaas waxaan isleeyahay waxay noqon kartaa muuqaal ka turjumaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo kaashanaya wasaaradda wargaashaandiga iyo muxuu ahaa ii sheegay madaxda qarankaba inay ay guda doonaan muxuu ahaa ii sheegay howlahooda xildhibaane awooddooda aad ay u hoosaysaa waxaana rabaa weliba tusaale cad in aad siiyo awooddooda sida ay u hoosayso muddo hadda guddoomiyahayga qaaliga haddaad iyo ogolaato ay kasoo wareegtay 2 bilood 16 askari ayaa waxay kasoo lugeeyeen magaalada Kismaayo waxaa laga yaabaa xildhibaano badan oo xildhibaanada ka mid ah xaaladdaas inay la socdaan ogyihiin inta u dhexaysa Baraawe iyo Kismaayo waxay ku soo galeen dagaal badan waxaa uga soo dhimatay 5 askari ninna waa uga soo dhaawacmay intoodii kalena lugta ay ku socdeen waxay ku yimideen magaalada Baraawe marka awoodda cadawga meeshaas ka dareemi kartaa inaysan wax aad u guuranaysan ahayn naftirkeenu halkaana lagu uga baxnay waxaan ku tagnay Buule Burte waxaan ku tagnay meesha la yiraahdo Maxaas waxaan ku marna Mataban waxaan ku tagnay beledweyne dhinaca kale markaan ka fiirinaan ayadana saasan u dareemi karnaa laakiin waxaan la dagaalamaya waa jabhaduna awood weyn oo meel fadhida ma lahan waa wax warwareegaya oo meelaha qaar dhibaatooyinka geysanaya sida mararka qaarba ummadda Soomaaliyeed ay qaraxyada iyo wax lamidka ah ay ugu dhibaateeyaan marka waa iska taa awoodood wax hadda oo weyn oo ma ahan yacni oo nafle ma ah xildhibaan Shariif xildhibaankayga qaaliga ah wuxuu yiri muxuu ahaa ii sheegay ilaaladii lagu aaminay xildhibaanada sidee muxuu ahaa ii sheegay ay muxuu ahaa ii sheegay ay u noqdeen dad ayagii la iska ilaalinayo waxaan rabaa horta meeshaas inaan cadeeyo waxa la ilaalinayo ama cidda la iska ilaalinayo ma ahan istaafka xildhibaanada la socda istaafka xildhibaanada la socda waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida hay-adaha amniga kala duwan ay ka tirsan yihiin ma ahan ayagu inay cadow yihiin laakiin waxa la ilaalinayo waxay aheeday xayndaabka xiran oo amniga madaxtooyada laga sugaayay sida maalin dhaweedba dhacday oo ayna dariiska ciidamada soo gashteen ay lug ugu soo dhex galeen in muxuu ahaa ii sheegay la ilaaliyo ciidamo socda oo lugaynaayo oo xayndaabkaas ku jira in la hubiyo sababtaas ayaa istaafyada loo dejiyey laakiin micnaheedu ma ahayn in ayaga la iska ilaalinayo ama ayaga muxuu ahaa ii sheegay ay tahay waxa la ilaalinayo inay ayaga yihiin taas ma ahan runtii marka ayadana waxaan isleeyahay dhinacaas ay jirtaa waxa ay soo haray mas-uuliyadda runtii xildhibaanada golaha shacabka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta qaranka waxaa naga saaran mas-uuliyad abniya naga saaran oo islaamida waxaa naga saaran muxuu ahaa ii sheegay waajibaadka aan fulinayno qayb ka mid a waaye runtii ma islihi marka muxuu ahaa ii sheegay taasna inay jirto dayacaad aan muxuu ahaa ii sheegay ugu talagalna xildhibaanada ama aan ugu talageli karno ama mas-uuliyiinta kale aan ugu talageli karno marna ma jirto waxaan rabaa laakiin inaan cadeeyo arrinta ah muxuu ahaa ii sheegay istaafyadaas mar kale inaan ku celiyo istaafyada maadaama dhacdadii syl ay dhacday oo ay halkaa ka dhacday ujeedada loo joojiyey oo hakadka loo geliyey waqtiga kooban baaristiiyo socota iyo si loo keeno qorshayaal maadaama dhacdadan dhowr mar ay nagu soo laalaabatay wuxuun wax looga bedeli karo arrintan halka meel dhowrka mar ku soo laabatay taas ayaa waxay keentay in muxuu ahaa ii sheegay hakadkan yimaado
isu socodka marka xildhibaanada gudbaaya oo inay ka soo gala sideeda checkpoint ka soo gala checkpoint ka kale u gudbaaya ama magaalada kale u sii gudbaaya taas marka aan ku celinay amaran ka bixinay xildhibaanku markuu ka soo galay tiyaatarka ama markuu ka soo galay 15 May ee uu rabo inuu ka gudbo sayidka ama uu rabo magaalada inuu sii aado staff laga reebay ma jiro hadii ay dhacdan hadduu xagga ka soo galo dhinaca kale u gudbaayna sidoo kale way aydana hadii ay dhacday qaladaad mar dhacay ama meel farsamo xumo dhacdayna amar baxay taasuma aysanahay hadii farsamo xumo dhacdo ay jirtana waa saxayna xildhibaanada qaaliga taas dibaanu saxayna laakiin xildhibaanku inuu madaxtooyo soo galaayo oo gudaha meeshan gudaha staafka lagu dejinayo taas waa midda la diidanaa ama muxuu ahay in sheegay hawshii xoga meesha ka socotay arqalada naga gelinaysa marka aydana waxaan isleeyahay muxuu ahay sheegay waxaan heli doonaa xal hadii Ilaahay yiraahdo arinta isaafiyada marka waxaan u maleynaa in laga qanacay hadii ay wali ay daliila ay ka jiraana diyaar aanu nahay inaan idinka sidoo kale waaye xildhibaankayga qaaliga dhammaan checkpointyada laga soo gelay hadii xildhibaanku uusan soo gelayn madaxtooyo gudaheeda ama uusan muxuu ahay in sheegay uusan markaas asan u soo saasay staafka ku dejinayn iridka hore ee SYL uusan ku dejinayn staafkiisa wuu la gudbayaa wuxuuna la aadayaa meesha uu la socdo ma jirto staaf meeshaas oo la reebay haddii laakiin staafkii lagu dejinayo checkpointyaashii madaxtooyada marka gudaha la soo galo dhinaca kale amni ahaan markaan ka fiirino xildhibaanada qaaliga markaan staaf hadda soo kaxayno ciidan soo kaxayno ee aan ku dejino meesha la yidhaahdo kashmiir waxaad la socotaan dhinac walbay u lugaynaya waxa meesha la dhigo waa askar kii cadowga ahaa iyo kii kaloo staafka ahayna lama kala gara karo marka arintaas iyada ah staafyadu meeshaas ku maharaayaan arinta kaloo iyadana waxaan marka la rabaa inaan ku celiyo ah xildhibaanada gudaha degan ama mas-uuliyiinta kale gudaha degan staafyadoodu amaran ka bixina iyagana inay la soo gudbaan oo guryo hore la soo galaan maadaama ay gudaha degan yihiin iyadana waa xaqiijinayna waana dabagelayna xildhibaan uraano ay yiri isbeddel ciidamadaha lagu sameeyo way fiican tahay laakiin xildhibaankayga qaaliga ah waxaan aad iyo aad u jeclaa lahaa miisaaniyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in la kordhiyo annagana ciidan fara badan oo aan awood u heli karno rotation inaan u sameyno ciidamada oon kuwa meesha jooga iyo soo qaadno aan kuwa kale ku bedeli karno heerkaas in la gaarsiiyo laakiin kuwa maanta aan haysano waxaa laga yaabaa inaysan suurtagal ahayn inaan guuto dhan iyo meesha karno soo xirayno guuto kale ku bedelno marka taas waxaan isleeyahay marxaladaha jira iyo duruufaha jira keenaya iyadana in ciidamadii muddo dheer ama waqti ay meesha ku sugnaadaan oo waajibkaas ay muxuu ahay ii sheegayo ay ka sii fuliyaan xildhibaan farxiyo oo ahaa dhacday muxuu ahay ii sheegay ciidamada beledweyne laga qaaday oo la yiri lama qalabayn waxba lama siin xildhibaanadeed qaaliga waa sax waa runteen ciidamadaas waxaa tababar uga socday magaalada beledweyne in muddahu tababar uga socday kadibna waxaa la qorsheeyey maadaama adinka naftirkiinnuba hadda aadna weydiinaysaan maxaa ciidanka laysugu dhaafi laayaa si ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ciidan integration uu u noqdo ciidankii lagu xiraynaayo meesha la yidhaahdo harqaboobe ayay qayb ka noqonayeen saas darteed marka dharkii ay tababarka uga baxayeen way haysteen laakiin qalabkii kale iyo dariiska ciidanka maadaama weli uu tababarka u dhinaa haddana ay aheeday inay xerada harqaboobe tababarka hori dheeriga ah ay ku qaataan sidaas ayaa loo qaaday haddana tababarka halkaas uga socdaa ciidamada halka tababarka uga socday qayb ka yihiin ayagana muxuu ahay ii sheegay markuu tababarka hor u dhammaado waxay qayb ka noqon doonaan ciidamada la qalabaynayo haddii Ilaahay yiraahdo oo xeradaas ku xiraysa macawis leeda aydana insha allahu tacaala aydana sidaas oo kale waan ka faa'iidaysan doonaa horay kuwa aan uga hadlayna lamid tahay aad iyo aad u mahadsantihiin.